kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga dhageysanaysay ku soo dhawaada barnaamijka maan hadal ee warbaahinta daljir maan hadal waxaan maanta ku falanqaynaynaa kala irdhow siyaasadeed oo dhameystiran ayaa ka dhexdhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay hal sano iyo saddex bilood iyo koox siyaasadeed loo nisbayn jiray guushiisii 8 Januari 2019. Khilaafka dhinacyadan ayaa salka ku haya nooca ay noqonaysa natiijada doorashada madaxtinimo ee Puntland oo muddadeeda dastuuriga ahi tahay 8 January 2024. Dhinacyada ku dirirsan waxa maqan iyo qaybka ayaa masraxooda dagaalka iyo furimahoodu yihiin nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay ka go'naanshaheeda in la hirgeliyo doorashooyin ku dhisan hannaanka dimuqraadiyadda oo ah in dadweynuhu soo doortaan hoggaankooda. Tani waa xaq dastuuri ah oo shacabka Puntland aysan helin 24 sano ee Puntland dhisnayd. Marka laga reebo shacabka ku dhaqan 3 degmo oo iyagu fursad u helay doorashada hoggaankooda degmo iyo golayaashooda deegaanka. Koox siyaasadeedka loo tirin jiray imaanshaha xafiiska ee madaxweyne Deni oo iyagu markii u horeysay ku faanay arrintaasi ayaa gabi ahaanba ka soo horjeeda nidaamka dimuqraadiyeynta. Waxay door bidayaan doorasho ku dhacda sidii lagu socon jiray 24 sano ee Puntland soo jirtay. Haddaba maxay keeni kartaa khilaafka iyo kala irdhowga siyaasadeed ee saaxiibadii shalay? Maxaa Puntland hore uga ba'ay wada socoshadii dhinacyadan? Maxaase ugu hagaagay kala tagooda dan shacab iyo mid dowladeed ma ku jirta? Waa mowduuca barnaamijka maan hadal ee maanta oo ay igala qayb galayaan aqoonyahanno iyo siyaasiyiin si dhow ehel ugu ah mowduuca lana socda xaaladda. Waa aqoonyahan Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaaye si dhow ayuu u falanqeeyaa siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Mowduuca barnaamijku xog badan ayuu sidoo kale ka hayaa oo warar badan ayuu wax ka qoray, waxna ka dhahay. Waxaa kale oo ku jira oo barnaamijka igala qayb galaya aqoonyahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro, waa aqoonyahan bartay culuunta siyaasadda iyo xiriirka caalamka, waa qoraah iyo wariye hore. Sidoo kale wuxuu si dhow ula socdaa marxaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, si dhowna waxa uu falanqeeyaa gaar ahaan xaaladda Puntland. Labada aqoonyahanba hadda waxay ila joogaan magaalada Garoow. Soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilaabo Shoortaaye. Kala irdhowga siyaasadeed oo hadda dhinacyada ka dhex qarxay, marar badanna hore ayaad uga hadashay, maxay ka dhigantahay marxaladda hadda la marayo? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين خضر واكو سلام يا أديق يا بهدل دلجر وعن سلام يا قودة هنو مدى الصوماليات غير بنت الأمسيقار أيانو سلام يا إن سؤال شاس وسؤال مهم أهوية إن شعب كرير بنت لان مدبضا أي فرطة وحي إن وحي كولو لسائن ودناها كغاهيين waxa uu noqon doono barnaamijkii uu bilaabay madaxweyne Cabdirahaan Faroole oo doorashada ahaa sanadkiisii u dambeeyey. Markii dambana si kal iyo laab ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu bilowgii tenure-kiisa ama xilligiisa xukunhaynta ee dastuuriga ahaa uu ku bilaabay isagu, taasoo si gaar u muujinaysay sida madaxweynaha idaacad uga ahayd. Waxaase mar walba dadka u muuqday conflict of interest ku dhex jiray madaxweynaha iyo tiimka ku xeera, oo waxaan u malaynayaa maalmihii u horeysay la doortay mudaaharaadka lagu soo dhaweeyey madaxweyne Deni doorashadiisa, aan ka hadlay anoo television ka bixinaya wareysi oo ariri isaga ma aha, laakiin koox lagu yaqaano Danley iyo inaanay u turin shacabka reer Puntland horeyna mar xukunka uga soo magaranaysay mid ahayd, ayaa markii labaad waxay ku soo noqotay xukunkii. Markaa hore faraha lagaga gubtay, markaan dambana waa la filayay in faraha lagaga guban doono. Xaqiiqatan madaxweyne Saciid waa loo hanweynaa, wax badan baa laga filayay. Nin wuxuu ahaa xagga bulshada maaragtay manhajkii waxbarashada iyo institutionskii waxbarashada wax kasoo hogaamiyey, marka nin bulshada aad ugu daaban oo xogteeda hoose ka warhaya buu ahaa. Waxaa la islaa wax badan buu bedelayaa.
marka kooxdaas shakil looga qabay barnaamijka isaga ah oo bulshada reer Puntland 24 sano dastuurku way ku qadanayd in tenyerka u horeeyay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markaas 3 sano ahaa saddexdaas sano markay dhamaatay kadib qofii cod in Puntland loo dareeri doono waxayna ahayd in taa keliya lagu qabto saddexdaas sano macalaasib ma ayan qabsoomin arrinta iyada ah waxay soo riglaysaba hadheeray timi shakigaasna waa jiray dee dadku waxay ka shakisanayeen iyo waxay ka cabsi qabeenna laba arag oo deeba soo aragnayba in badanna waanu ka hadalnay finally waxaanu saadaalinaynay inay jiri doonto xilli ka go'naanshaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Diine oo aan wax caada saarnay inuu ka go'nayd barnaamijka inuu hirgeliyo laakiin farsamo xumooyin iyo ilaa kuma siba diida tiimka aan idhaahno gaari taayaro xun cusub laakiin taayaro xun meel gaadhigiisu shaki badan baa gelaya rakaabka fuulaya waxay oranayaan wargaariga taayiradanu meelna gaarsiin mayaan marka tiimkaasi inayan meel wanaagsanna gaarsiinayn waa la arkayay xilli un xilliyada ka midana in dee taayir xun waa la iska bedelayay in si un wax isu bedeli doonaanna waa la arkayay xilligii weeye xilliga marka hadda lasoo gaaray afartaas saro sida dee aadba tiimka odayaasha raggii u ahaa afkoodaba aad ka laga maqlayay haddeer dhowaan waxa weeye 4 sano oo dhowdhow iyaga ku amar ku taaglaynayo dalka ka talinaya madaxweynahaba ma ahayn marka waxaan isleeyahay sanadii 3 bilood oo hartay baanu the true colors of president Deni micnaha duntiisa dhabta iyo qofka uu yahay intaas aanu ku baran doonaa inkastoo dee aanu ku baranay xoogaa jilicsanaan sababtoo aduu tiimka u jilicsanaaday oo barnaamijkiisii oo dhan ay dilay gareeyeen oo hakiyeen oo daahiyeen oo ay magaranaysaa ay iscrew upgareeyeen bal isaga waxaanu baranaynaa hadda sanad iyo intaa yaroo hadda ka hartay arrintaasina waxaan isleeyahay shacabka reer Puntland guul bay u ahayd kala tagaas iyo kala furankaas ay kala furteen madaxweynaha iyo tiimkaas ilaa ay kuma saba diide waxaan isleeyahay anuu si isu mariyay de kolley waa iska cadeeda dadko dhan baa qaylinayay oo intaa waa laga hadlayay oo waxaa lahaa war sidan aad wax ku wado wax kuma socon karaan war tiimkaas iska fur adigu aakhirkii waxaa moodaa inuu iska dhibeeyey oo dhib iska mariyay marka haddee sidaasaa dhacday waana u dan shacabka reer Puntland iyo barnaamijka isaga ay qof iyo cod tiimka lasoo geliyey laftigooda oo weliba haddee sida qaabka loo soo ugu dhigay haddeer wuxuu dhigayna waxaad moodaa inuu aada ugu xidxaytay oo ugu diyaar garoobay inuu barnaamijka isaga ka dhabayo waqtiga lahaystaasi waa yaryah waagaag cabdirasaaq ayaan siinayaa intaynan su-aalo kale u gudbinayn isagu waxa uu ku daraya isla mawduuca cabdirasaaq soo dhowow arrintani waxay ahayd muddo arrin la hadal hayay la isku xamaani jiray madaxweynaha iyo dabcan kooxda siyaasadda oo hadda shortaaya u faahfaahinayo iyagana rag ka mid ah kuwooda ugu maaragtay saameynta badan xilligan ayaa si toosa u qartay mahadsaned agaasime mudana shortaayana uu mahadsan yahay iyo bahda daljir runtii anigu aragtay xoogaa taa ka duwan baan qabaa madaxweyne Saciid iyo dowladdiisii xukuumaddiisii waxaan arkayay inay markuu madaxweynuhu xafiiska yimi cid kastaba ha ku garab istaagtay inuu sistemka dad kala duwan uu soo geliyay oo aynan hal kooxa ahayn dadkii ku jiray oo dadka u tiiriya moogta hal kooxa inay gacanta madaxweynaha ku hayeen waxaan u arkaa inaysan maartay sidaa sax u wada ahayn madaxweynuhu aragti gaar ah u lahaa waxyaalo badan oo uu u hirgalay oo uu qabtayna haduu aragti gaar ah ama koox u xiran yahay madaxweynuhu ma qabteen waxaan arkayay marka madaxweynaha kooxdaas haba jirto oo meesha ku jireen oo dadka ay ka mid yihiin waa muwaadiniin aragti gooni ha yeelan karaan waa isku xirmi karaan nidaam gooni ha ilaahan karaan aragti siyaasi oo asagaba ay ku keeneen ba hadii loo qiro inay isaga iyaguba xafiiska keeneen dee qofkii qofka xafiiska horta keenay mar walba xaq waa leeyahay adduunkoo dhanna ama xisbi ha lagu keeno ama aragti ha lagu keeno ama tiim ha lagu keeno dadku dad iskaashaday baa qof xafiis keensada anuu eed weyn ma qabo wixii ka khaldameen waxaan qabaa inay yihiin wax macnaha ka wada khaldamay dadka reer Puntland ayna koox gooni ah ku eedaysnayn wixii inoo qabsoomayna waxaan aaminsanahay inaysan maaratay koox gooni ah ku amaaneyn reer Puntland oo dhan oo madaxweynuhu oday ugu yahay ay ku maaratay ku mahadsan yihiin abaalkaas loogu hayo waxaana taariikhdan qori doona barnaamijka kala taga maantay oo aad mudane su-aasha ka keentay cid kasta oo nidaam meel ku wada jirta waqti bay wada soconayaan waqtiga marka la gaarana waa la kala tagayaa aragti kala duwan baa la yeelanayaa han siyaasiya ay leeyihiin hadda tiimkan aad ka sheekayseen han siyaasiya ay leeyihiin waxaa laga yaabaa hankoodu inuu ka muuqday meesha madaxweynuhu ka arko meel aan ahayn
waxa laga yaba madaxweynuhu inuu arkay tiimkiisa tiimkan inay sandan ugu jirin inuu la sii joogo marka waqtiga la kala tagi jiray weeyaan waliba inta badan intaan sidaan arki jirnay taariikhda hadda dib u raacdeen dadku waxay kala tagaan labada sano ugu horeysa waa dadnimo weyn waa karti iyo dulqaad iyo dadka inay u wada shaqeeyaan ay rabeen baan isleeyahay inay waqtigan wada soo gaaraan oo sanadka ugu dambeeyay ay soo wada gaaraan ama sanad iyo saddex bilood ba hadda ka haray xukuumadda cusub waqtigeedii waa la kala tagayaa waana kaligoodna maahna dad badan baa kala baxbixi doona oo maaragtay musharaxiin badan baa soo bixi doonta gurubyo badan baa imaanaya ummadahaasi inay ka mid yihiin uma arkayo marka inay reer Puntland kala tagiddo haddeertan madaxweynaha iyo tiimkan ay kala tageen inay moogtay culays weyn keeni doonta anigu waxaan ku jiraa dadka u arkaya inay ra'yi siyaasadeed oo lakala madax banaanaaday oo dadka labadooduba haddeer sida muuqata dadka reer Puntland laba waxood baa loo kala sharxi doonaa labada wax loo kala sharxi doonaa waxa weeyaan qolo dhahaysa sida horaan ku soconayna 66 baa noo soo laabanaya weli mayna qaangaarin goboladeenu xuduuda ma kala leh doorasho lama qaban karo waxaanu reality ma ahanba doodaas ay la imaan doonaan qancintoodana dadkan ka sugeynaa gruubka kalena waxay leeyihiin 24 sano kadib ceeb ay ku tahay Puntland inay weli maaratay 66 qof keligooda madaxweynaha dooranayaan shacabka loo gudbiyo marka dadka shacabkaana dooday dhageysanayaan aniga marka uma arko culays weyn inuu jiro waa hagaag waxaan rabaa inaan dhageystayaasha la wadaagno cod ku saabsan wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shiri Abgal oo shalay ka jeediyay magaalada Garoowe waxa uu codkan kaga hadlayaa arrimo ku aadan waxyaabaha isku kala arkay doon yihiin xukuumadda Saciid Dani Xasan Shiri waxaa loo tiriyaa inuu ka mid yahay kooxihii iyagu wax ka soo dhisay madaxweyne Dani wuxuu sheegay inuu ahaa qofkii ugu awoodda badnaa isagu sida uu markaasi ka sheegay shirka uu shalayto ka hadlayay injineer Qosla ayaa rabaa inuu dhageystayaasha labada qof ka mid ah codkaasi u sii daayo kadibna si aan u falanqeyno waxaan kelmad yar rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa Juxa saddex qodob oo uu yiri baan rabaa inaan soo qaato qodob maalintii uu iscasilay guureed guddoomiyihii guddiga wuxuu yiri habkii qof iyo cod ee Puntland wuu saqiray wiil hadduu qofku saqiro soo lama god lama dhigo lama aaso odaygu maanta wuxuu yiri godkiiba intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub waxaan leeyahay qarda jeexi aa sheegtay weeye wasiir wuxuu kaloo yiri laba kelmo hadda wuxuu yiri hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada waad ka warhaysaan taariikhda Puntland waxa aasaasay oo beys u ahaa isimada iyo nabadoonnada waa ka warhaysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada hadda halkan wixii ka dhacay qabaailka walaalaha ka dhacay saxmeygaag hadda nimanka uu fadhiyo 6 Oktoobar suu imaanaya waa nimanka uu ku sheegay qawsaarada waxaan ka raali gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland hadalkaa waa ka raali gelinayaa qodobka kale wuxuu yiri koox looma baahna Cabdi Faarax Saciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Saciid Cabdullaahi Dani dhistay wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga kambaynariska u ahaa markhaatiib ay tahay maxaa Cabdi Wahaab Maxamed Saciid Faroole waa labadii nin oo dhacyada ka taagnaa markuu kambaynka ku jiray marka ma ahayn in laga tagayo kooxo in laga tagayo ee waxa ahayd koox in laga saaro meel kooxna la soo geliyo saas ay ahayd odagar intaasaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa hagaag way hansiyo shortaayo arrintan waxaa si toosa markii u horeysay loo cadeeyay jeeritaanka kooxo waa la dafiri jiray waa la beenin jiray maxay ka dhigantay haddeerto arrimahan soo shacbaxaya horta waxa waa nin odaya xaqiiqatan waa nin dhaqan yaqaan ah waa nin reer Puntland ah reer Nugaaleed ah dhulkii dhaqanka iyo dadkii dhaqanka nin ka soo jeeda wey arrinta ururka jiritaankiisa anaaba hore u sheegay oo anigu waxaan magacu meeshu ka baxay anaaba taagnaa siduu ku baxay iyo ciddii uu ku baxay iyo ciddii markaa ku jiday bal weliba isagu xilligii bilowga ahaa oo aan ka sheekeynayo aan leeyahay xilligaas
بوركاز أساس بي يسوي رجيكو جري بواهين با إلهكم مثلا لكن ده أور ولا جلي كرا وأنا لما أما كوف ولا لا صحيح كرا ولا وبيري كرا إن وأنا لقى به كرا إن ده تاس وحي هذا بركة موجودة إسا إن جريتان ككوف راس يو إن يمشى وذاك كينن يو يصير يا هاي بركة إن إلهكم بركة تفربان هرت هذا أن أنكلا يا أرين ده إكتا أو ده عدي فارح يو حسن وانمال المعذرة يعني قلنا المادير وضع النهاي يجا ونمن بلشت نقن كثيراً ووحي كلاجلا يوحي كلاجارة وده نقن لعلي يجد لعلي له مركا يجا مكة وحبدا كما أورانا يا لكن وح وح كأورانا يا أرنت خصيصا إن برنامج كسياسة قف يعود إن لونا مركز حسننا وكثير كديك سيا ما هنقول وكثير صدقه آه إن أضيال قوسرة وان هو ما حدوس إرجاس أنا ورت سوى إن أورانا إياه لكن أضيال جيت فدية إن وبعن أم ملاينا يا هديه كليب كلو أنا نجيسن هدوية دي أضيال جيت فدية وأضيال شرفية دي جيت كو ودقن كي يجي وبرلمان كي ومضة تندقنا هن ووحلا وفانو أو دلوع اليو جحنا ودقن يغن لكن واه هو تاسير جدي هيا شد أنا ورجع بين شيء أوران ما يهدي وجري كليب أنا وأنا المغل إن دتاس ووح إجا مارتي يحنا أنكو أقان نعد عنو عصمه إن وأمريكا أن أقاضوا لنا درست الديمقراطيين تيو برنامج كان ليرا غفي عتكا أرند حتى وجلد ويري وصغير في الديمقراطية دو وهو هذا الكلام في أمة أنا مغل لكن جلد إنه يسوي كذا دعي أو قد دقي جلد وان أضيع محترم إن تكنوكرات فرسما يغانا وحبذا صوغ بطي وحيابة سعيدة يسو سلوغين واجري يسو سعيدنا يسو قمت سلوغين حقيقة قرشها وحي كدن بي او ديمدابين برنامج كوحدة ارنجان بي احايا دوطة سعيد وحد كار كيسا سعيد دا عدو غطاي from beginning to end حتى إسا يلفت يسا إن كوستر رولر انتلا ساري إسكا دبا كوريك لود غري يو دورشة دا او مران مودي وزير كادل كيسا إني حتى كوجي بي ويرى الله يسكون رعب سنة وارو الله يسكون رعب سنة لكن هذا أرنك يجاب وده إن شعب كربونتن ما كرع سنة ودي دنا مدحوينه كدي دنا يكوه هذا إن مدحوينه هذا إن حمر بكتاز وزيركو رمكو مشي يجين لكن رد قال شرعة يسكون معنا رعب سنة إنه أناو كمان معنا رعب سنة ما نو كمان رعب سنة وهو بعد هذا القصة والسعر إن هذا القصة إن هذا الملقي قال يويه إن قلنا مركب ما أورامبان سلايا هاي إن صوت هذا الكيس هو حكجري كحدة عن رجع عن ماشة وقت تجي أنا قدم بيا وادد قدن كره حلك واجب كان كبه كره لكن أنا ومدحوينها هنو ولا شقي ويني يو طبعا كحدة سلاسان مركب وقعد عليه يجا أنا كؤت كي أو دبرامج رجادي أو حقيقة حوال بنوها أنا وسلا وحسرين إن مور مدحوينها ما وين هين إن قلبيا إيه عقليا isoo weerabay in baahsha la socodsiyo laakiin ade ogow maalintii begmehelin qondadii dhaqaale ee wasaaradda maaliyadda ay uga baahnaa wasaaradda maaliyaddana hadee in oday xasan ba fadhiyo wali ba hadee iyo guuleed iyo aniga isagu baa isku ardaanahay in marka taana waxay muujinaysaa in hadalka laftigiisu in xaqiiqatan uu noqosho inuu leeyahay in arrimaha kale oo aan mar maqlayayo labii toban degmaa wax laga qabanayaa iyo wax noo ceero kala iyo kala qaybinta Puntland horta kala qaybinta Puntland aan arab badan ugu jira hadii cid ugu jira waligoodna iyaga ku shaqeysan jiray hadeerna iyaga aan rabin in oo waxa ay rabaan in habeen gudkii mar aan mooday madaxweynaha inaan ka maqlay qolada habeenkii guda hadda kadib xalaal dhalal baa la qashaayo maalin baan wax qalan doonaa marka habeenkii ragga shaqeystaa de waa ragga dabar xuqashada iyo hawlahaas in odayaasha hadda si masiir ka raadinayo le odayaalba la aflagaadeeyay odayaasha waa run odayaasha iyaga dhisay dalkan xurbad bay leeyihiin in laakiin markay dhiseenba waxay u dhiseen hawshan siyaasadu inay iyaga ka tambadan tahay oo dalku uu u baahan yahay hoggaanka dhaqan iyo xeer beegtida dhaqan wax ka weyn dalku inuu u baahan yahay siyaasad in loo dhisiyo dawlad daba in loo dhiso inuu u baahan yahay laakiin in wali odayaasha gacantooda iyo agtooda ardaagooda lagu aghayo dawladnimada oo halkaas lagu blackmail gareeyo kooxaha noocan oo kale ah odayaasha si gaar ah isu fahmaan إن دولة نمدنا أن فهم بدن أول حين أو يجو مركز دنا جارة أو أديك صدام مارة في سايرمان بعدين يوجد حتى نولي ربا إن كهيان أو دريه
برنامج كاسو واسق يرتي يو لبي تون دك مال لقى قبنا يا يو لبي تون دك مال قبنا كنتن يو وح إنهاري حينهاري محل يراد أي أفرتن يو تدبر دك ما إنهاري أفرتن يو تدبر دك مو وحل قي يا با صل كليا حتى عينكم جدو بالقي يا با دك بوين كمل إن عنده سمالا يكوجران يلقى أنا صفر ثمانين وكلا شعب كودو أصبت شعب كولو شعب كيربون تلا إن سكالة يا شعبك لو رجيسر غيرين كرا عطقوذان أيو ديوان كرا إيادان بالفرصمة داس يحل غير واتلسو بيدونا كلي إن مدعوينيه يو وزيركي هادا اللو دورتي يو نظامك تيب بيك يو كل إيا شعبك بنت لانبا يو حبنوه بارلمان كاكججري ديكموين كاس مغاني انت بوال لجوغا يو مدعوين كرينكي با جوغو والو تشان يا أو دي إن وحاوي راك تشادي عروة توري كلا تاكلا بادير مركا والاقة تشانيا لكن إن هذا اللي ده أستدا لوجود رأيو إن جد سعد كان هربونتنا عقد صارتي وصل ياب لما ها أو هاد هالكاس إن واحد مدا إن كم مغذان طب أهان سدا أرنكو أي عديها وجود ريان ولي إن إلا ديان إن إسلام مركز أي حقل داعيان فشليان أول جوده كجيران جوده كحقل داعينية ما أنت بنان كي أصاب بحن هذا توك هاي بقى كوفي لأننا قررنا وركت جوجا وخلدنا تينا نج نجستاجا ونرعى الناس حنا نرعى ونقررنا وأنت أسوي وهجاج هي عبد الرزاق محاكو درسه أنت مدرى برامج كان وزير كهذا الكيسة أنا ومر كان وزير كده جيستي هرتا وحنش على استي إنه وزيركم مالين قارة ورباهيت الله الله أميريها بالانس الله أو سمكسو أدن حلو ريجين تيسة موتا وزيركا وحيا البضان والله قيابة إنيسان مناسبة هاينا ويكاي مانكران قفكو مركا ومارتي وحيكو عسبي هاي كليا مركا وزارة دي وحي قبطي إيو أنو سيدان تعالى سيدا شخصيها ويان وحيا لها قبطي إيو هور مركا وزارة دو قارتي إيو وقتي ودكا وشقيني غير بطلان وحي مارتي وناك قبطي إيو وزارة دي إيو تلادة يدي دكا إنو موقتا هاي بالانسي إيو انتاس إليكو أكاتي هاي لكن برنامج كيسا أصلاً أول أول كديجين تاسوا أنت عنك أي موقتي هذي لنا عكر الله في شو إريلا عن مارتي سلادين تيو الله حريرة سلادين تارير بطلان وقت يدي الدمبة وليس وين بيرهن تي الله كل من وحنا كلا كل من حكومة ده هذا شرته أنا وما جران كرنا عدة كدم بيزي إن وحيلا ذا اللوج يستي أو أركواجة أو احترام ده رضاعة وأجعلان لها حكومة دا سعيد ملحوين سعيد عبد الله هنا أنت صوهرت هنا يهرت الشيعان عدة حاجة دامدك ما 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 تي عدة حاجة دامدك هو دي دقن كارير بطلان هنا عدة تاين العديو وهذا الواحد مودا إن ده لوكال حرر سنة يو مرها دي وزيرك وزير حسن ويريه موقته رجلا وهذا سوق هذا نقوله يهاي قوسار بالغش يعني هدي بتشيران أنا وأنا لطيف سلا سوق الله ما هو لكن هدي بتشيران وأيضاً أن دقنك وحبو ترسنه عدة خرطة حوجك ومارتي نبكي وجي سنة إن العدي يوافعنا الله ومارتي عن مارتي قفنا وسن كامبين جارك وجرينين مارتي سلطان هذا بطلان سلطين تبطلان وحنا من سنة إني شرف يوم نقول يهين إني أبال نقول يهين ومضك له وحنا كجد وانا إني يهين موقته جيت فدي جي أيقوا إنه يهين وحول بولس ولا بنا إني كنتينا ماشى بطلان قارتي هدام دقن كتشرين ما قارتين مركو هرانا هندسو هودا دقن كالها سياسين ها كتشرت لكن أصل وحا اوها هادات كاس دقن كالها مركا انوغو ما آمين سان إلا اسكو تورتوريا إن كان بين لغو قلا إيا مدنا إيا قوفكي مالين خلط كدعانا واحان تعالها قد دقا ينا ساس وغرها اللي قلنو سالو وغا قدبو هدي انتها صور دافو برنامج كان مارتي حلي كان تاغن أو لسكو هايو oo ninkan odaga aha aran sheegay arantan horta magacu magac fiican ma aha mana u maleeyeen iyaguna raali ka yihiin cid u bixiseena war kama hayo laakiin arantan laba arimood isku dafsaday magacu waa midka sheydaan jaanku waa sheydaan waa jin al jin wal jaan marka mid labaadna waa noocadiisa yar yarka marka hadii xataa jin aan noqonaysan ama sheydaan noqonaysan midka weyn taa la qaataa kan yar inaan noqoto waa dhibaato marka anigu maartay magacyadaas in lagu sheego dad laga yaabo inay sayaguna raali ka ahayn oo laga yaabo de muqtay inaga wixii ina dhibayo kala tahay inay tahay ma fiicna laakiin koox markaan dhahno sida sidii markii hore mudanuhu u hadlayo kala kooxda hadeertaan madaxweynaha aad moodi inay kala xariiq furteen aragtida siyaasiga lagu kala duwan yahay aragtida siyaasigaana waa wax caadi loo yahay anigu waxaan rabaa
إن مس إن مسرح الله يسلط تقوه أو قف لها يا دور شو وين من وين فود بانق من هل هل عضي هل قفها قبنا يا يقف لها يا لحدني لحدي ما كل عفته أما كح لبده أرمود آمن سن إن يسوي ما دان برشاد أنا كوكان عيان بان أد وقبا إن ل إن إن لدايو وقت جاي دنا لسوقه لبده دنا واحد في عم بيشي جي يعني waa wax ilaayeen war wax ku daalay wax cusub aan tijaabino oo dadka xaq hal la siiyo oo waxaan moogtahay la leeyahay baashan wareegay oo la tirsanayo aan faraha ka qaadnay dadku xaq ha u yeesho qofku codkiisa qofka ku keensan qofna wuxuu leeyahay war waxaan aan arag ma tijaabin karnay inta aan bislaanayno Soomaaliya dastuur yeelanayso xuduudaha la kala xuduudeynaya deegaamada oo dadku sal dhiganayaan oo dadka qoryaha hubka hubka laga aruurnayo waxyaalaha qaar kood reality in loo in loo laabto waa fiican tahay ee maantay dadku qoryaha haystaan natiijada hadii lagu dhawaaqo hadda fiir wadanka hadda aan joogno Puntland waxyaalaha farabadan oo markii la fiiriyo imkaniyad farabadan mararka qaar kood markaad fiirisid waxaad isleedahay dad kale sidoodii hore ha lagu socdo doodoodu waa adag tahay sababtay ku adag tahay waxa ku leeyahay dadku qoryaha wada haystaan markii wadan doorasho laga qabanayna waa in cod meel banaa la bixin karo qofku wuxuu ka baqayo ilaahay aysan ahayn jira laakiin mar alla markii codka lagu dhawaaqo qol qoryaha haday la soo baxdo maxaa la sameynaya marka doodnaasi ma aha dood la diidi karo la dhigi karo lagu hortago ee qoladan ee leh moogtahay war waxaan aan ka gudubno intaas oo sana ma kor fadhi karno oo sidii hadeer madax wasiirka arrimaha gudaha oo cusub mudane juxa uu dhawaaqay oo kiir intaas ku korba kor fadhi karno waxaane intayna gacmaheena ku burburin dadkan aan dhaadicino oo ilmaha maanta ninka dhalinyarada ama gabadha maanta dhalinyarada oo laga yaabo inay maankay Puntland asaasay la asaasay dhalatay maanta 24 jir shan iyo laatan jir weeyaan 24 jir weeye oo laga yaabo inuu master haysto ama master ay haysto ama PhD ku dhadhowdahay qofku marka nolosha noocadaana waligi ma kortaagnaan kare aan ka gudubno aniga waxaan qabaa dadkeen in la wacyi geliyo maaratay dadka cod la siiyo dadka dhaqanka la kiciyo wixii si fiican loo qiimeeyo hadii doorasho la aadayo maaratay dadka laga dhaadhicinayana hadda loo istaagee aan isqabqabsi iyo midna la gelin hadii la arkay inaan laga gaari karin dadka aan la isku weereerin aan la isku horkeenin sidii tartiibti aan ku socon jirnay dadka lagu wado inagu nabad baan haysanaa wadankeena waa artay suu uga duwan yahay deegaanada kale barwaaqaan ku jirnaa barwaaqadaas in la hormariyo oo maaratay ilaahay gacanta ilaahayna lagu xamdiyo waxaan haysanayna maalin walba tilaabo hore loo sii qaadaan arkaan waa hagaag waa yahay doodo hadda waxa weeye doorashaan qabanaynaa iyo doorasho ma qabsoomi karto waxaan rabnaa inaan ogaano horta dhinacyada leh doorasho ma qabsoomi karto dantoodu maxay tahay ma ka daacadba oo waqti way wax ka leegayaan mise dana siyaasadeed ayaan saamaxayna haddii dadku codayaan dhinacyada doorashada riixaya oo ay ugu horeyso madaxtooyadu daacad ma ka yihiin qabsoomida doorashada dadku codayaan mise iyaguna dana siyaasadeed ayay ugu gabanayaan shortayaan rabaa inuu labada su'aalood isdul saaro ka wada jawaabo بسم الله وما تضع خضر إن مدنى عبد الرزاق أرتيه سا أدبان رسبكتي وهي وانا برسبكتي وانا اكسن اما انسايت وانا اكسن إن ميرو ان كاقا يرد وانا هاي سلايكي اني راهدو واجران تصالي هوبكا او كالي دالكا كون نقل انتان سؤاشن انا نوغيلين وحاوي هوبكا وحترات كما هايو كنت لان يدو دادكو إلكا هكوه بيسان يهيبا امان كالا وضا اها وقبا لو كالاقادي بارلمان كدحديسة hal cod oo waliba xumaaday markaasan la isweydiin haddeer saddexda degmo waa la codeeyay awal wax ardaada wax loo qaybsan jiray hadda laba isqaba iyo laba wada dhashay iyo ma garanaysaayey reero aan ama ardaya aan ku jiri jirin baa waxay ku soo galeen degmooyinka qaar si xawli ah haddana saas oo tahay baa lagu qanacsan yahay oo aan maalin la isweydiin seebay sidaa ku noqotay marka horta hubkani threat ma aha waxaa kaloo jira kaba soo qaad hadda dalka Mareykanka oo kale oo shacabku ilkaha ku hubaysay haddana doorashooyin baa la qabtaa oo mararka qaarkood xitaa qaarkood controversies ay soo galaan deera uma hardido waa la kala saaraa horaa looga socdaa marka hubkaasi threat badanna ma aha insha Allah mana noqon doono arrinta xitaa waxay tahay in la qaban karo doorashadu waa maragma doonto inay ahayd mar hore in la qabtana haddee waaba xusan tahay oo waaba taa horay loo magiciisa loo iclaamiyo loo yiri termka u horeeya wixii ka dambeeya waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo 24 sano ayay baxsan waxaa intaa weheliya oo raaca
dadka leh in doorasho ma dhici karto waxa way horta waa ardaaga nugaaleed oo hadda tarab tirsanaya waana team yar oo tirsan oo teamka hadda laga sheekeynayo in magaranaysay magacyada loo yeelay in ayaa iyo in yar oo ka matay in magac maganayaashaasa ayaa ololahaas ku jira iyaguna qorshe isugeegeysteen oo qorshe la isugeegeystay oo sidii hore awalba ay dowladda tan u soo dhiseen in qaab noocaas oo kale inay wax u soo dhistaan ayay ku talagaleen ma aha tiim awooda inay shacabka intay hor yimaadaan wax kaga qaataan sababtoo ah laba jeer bay dowladnimada Puntland ka mid noqdeen labadii jeerna lugooyada ummadda ayay ka taliyeen oo xanuuno badan ayaa ka soo wajahay kii u dambeeyey wuxuu ahaa dermidkii lacagtu ay gacantooda ku luntay lacagtii shilin soomaaliga ahaa dhibaatadii looga dhacday marka iyadoo waxaasu ay jiraan inta ay shacabka hor yimaadaan shacabka cod ma weydiisan karaan dowlad noocaasna ma dhisan karaan laakiin dhinaca kale marka la eego kayd laga samaystay dowladdii hadda lasoo dhaafay waxyaabo kaleoo laysku halhalaynayo xiriiro la leeyahay waxyaabahaasaa la isku hadlaynayaa in lagu dhisto dowlad waxa soo haray ma la codayn karaa oo dadku ma dooran karaa oo dadku ma u bisil yahay dadku waa u bisil yahay shacabku waa qaylinaya waxa ay kala maqan tahay arke tan waxa ka khariban la arag oo si kharaar baa loo dhadhamiyeyo in weliba ku filan bay dhadhamiyeen oo 24 sano baa lagu jiray waxaa la gaaray saturation level meel aan la dhaafi karin oo aan laga gudbi karin waa meesha hadda ditoorkuna uu xusayo wasiir cabdi faaraxna uu horey uu yiri war intaa wixii ka dambeeya gacantayda ku burburaysaa bahasha aynu dhinacaas u dhaqaaqdo marka waxaa muhiim ah oo aan marnaba laga fursanayn marakan haddii la doonayo Puntland inay sii taagnaato haddii la doonayo dadku inuu dhibkan hadda aynu ku jirro iyo dowladnimada iyada gaartay meel ayan dhaafi karin oo ayan ka kori karin hagaas meel ay ku noqotay inaanu ka gudubno waa in awoodda dadka iska lehe dadka loo celiyaa oo laga celiyaa ma garanaysaa sidii awal ay ahayd oo qaabkaas micnaha lagu soo meel gaaray laakiin ciladihiisi aynu si wanaagsan u ogaanay intaasaa taa ka oranayaba waa hagaag dhinacan madaxtooyada si fiican waxaan umalanaya inaadan u qeexin iyaga laftigooda far baa ku godan daacadnimadooda barnaamijka dimuqraadiyadda marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan dadka ugu dhaliisha badan baan ahay xagga madaxtooyada oo hadii jir flogareeya oo karbaash la dhaca marka laga hadlayo si aan u dhiiri geliyo oo ugu tirtirsiiyo inay horey wax u dhaqaajiyaan kuna dhiiri geliya iskuna garab taaga waxyaabaha dhinaca saxan markay u dhaqaaqaan oo gaar ahaan xagga doorashada iyo shacabku inay wax doortaan marka ay dib uga degaan ama ka hakadaanna ku dhaliilo farta ku fiiqa madaxtooyadu waxaan aada u tuunsanahay u dareensanahay inay dabka tahay siciid tusaale ahaan inay ka go-an tahay laakiin siciid farsamo xumooyin iyo rakaab xuma hayse isagu waa rabay haddana waa anigii lahaa midabkiisa saxa waxaan ku ogaan doonaa muddadan yarta ah iyo tiimkan uu qaatay laakiin tuunsanahay inay daacad ka tahay oo uu doonayo bahashaas inay socoto xagga madaxtooyada inay ka socoto inay daacad ka tahay marka aragtida dhahaysa ee doorashada madaxtooyadu gaar ahaan siciid dani oo aada xustay wuxuu doorashada iyo dimuqraadiyadda waxaa loo isticmaalayaa qalab lagaga aargoosto kooxo loo arko inay qeyb ka yihiin guuldaradii 15 May wixii ka dhacay afisyoni maxaad ka leedahay ismalihii horta dee waa la isku bartay taa oo dee tiimkiisii uu daacadda moodaya markii horena soo dhistay buu wuxuu arkay inayba leeyihiin maslaxado isaga siiba dhaafiisanba oo guracan isagana ay ka dhiganayeen spring board inay ka dhiganayeen board meel ay kaga boodaan waskad ama say doontaba ha noqotee marka taa waa la isku bartay un mooyaane ismalihii waa aan argoosi kale oo gaara oo siyaasadeed laakiin wuxuu fahmay baa anigu aaminsanahay inay oo marakan u caddaatay muddo badan hadee anagu baanu kala hadlaynay dhagaha kaga qaylinaynay war inaanay iyagu daacadba ka ahayn barnaamijkan isaga daacad hadday isaga ka tahayna barnaamijka uu bedelo oo dhaqaajiyo oo tiimkan uu lay of gareeyo
marka tiibaad moodaa waqtigeeda in hadda la soo gaaray baan anigu isleeyahay argoosi siyaasadeed oo kale ma inay ahayn baan isleeyahay waa haa Cabdirsaaq yaan siinaya laba su'aalood ayaa ku dhaafay baan filaya shortay ayaa ku yar dheeraday su'aashii hore hadii aad jirtay waxa shortay kaga aragtay duwantay ama aad ku raacsan tahay ku aadanayd labadan dhinac dhinaca diidan dimuqraadiyadda doodooda waad soo sharaxday ma tahay macquul dhinaca madaxtooyada daacadnimadooda inay barnaamij dimuqraadiyadda iyo doorasho ilaahi ay qabtaan maxaad ka dhihiray horta waa mahadsantahay agaasime anigu labada dhinacba madaxtooyada iyo kooxdan kale horta inay madaxtooyada haddeer ka dhamaadeen warkama haya anigu laba qof unbaa haddeer ogahay in xil laga qaaday marka inay labadaas ahaayeen iyo inay kuwa kala hareen iyo warkama hayo marka waa inuu qofku markuu wax ka hadlayana dee wixii ay u wada cad yihiin haddii marka idinka yaad iyo shoorta ayaad iga hubtaan inay madaxtooyadii ka dhamaadeen kooxdii kale sidaasaan ka soo qaadayaa idinka idin raacayaa dadkan labadan kooxoodba waxay ka shaqeynayaan siyaasad weeyaan kitaaba kama akhriyaan masaajidka ma ogtahay masjaamaca yaal hudaa qofku marka uu siyaasad ka shaqeynayana dana buu leeyahay dana buu leeyahay aragtiyuu leeyahay ahdaaf buu fulinayaa ma dhihi karo ma ogtahay sidaasay dar alla uga taha waxaa laga yaabaa inay u muuqatay inay laba arrimood qolada madaxtooyada u muuqatay arrinta koowaad waxa weeyaan haddii doorasho la gaaro iyadoo sidaan laysu huwan yahay haddii doorasho la gaaro oo uu isdhaho ama lixdan iyo lix hala aado ama wan ama hal la noqdo hal la codeeyo bulshada codka ha loo daadajiye aragtida madaxweynuhu qaatay waxaa laga yaabaa dadkan uu watay inay mar labaad isagay soo sharaxaan inaysan ku qanacsanayn sidaas daraaddeed waa inuu iska reebo waxaa laga yaabaa kooxdan kale inay arkaan inayna dan ugu jirin inay madaxweyne siciid la gaaraan maalinta ugu dambaysa oo wax alla wixii dhaliil madaxweyne siciid lahaa qof kastoo ka tirsan oo xukuumadda ka tirsan oo asaga la socotay wax alla wixii dhaliil madaxweyne siciid lahaa isagaa dusha loo saaraya sidaas daraaddeed xilli hore in la kala haro sida qolo walba ardaaqdooda u raadsato inay aragtidaas leeyihiin labada qolana isku arin ma karaan oo nama dhihi karaan ama shacabka reer puntland kuma dhihi karaan waana kala jabnay labadayaduna waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda ama waa kala jabnay labadayaduna waxaan rabnaa lixdan iyo lixdankii in lagu laabto caqligaa diidaya marka leexan jiray leexdeen si fiican bayna u kala leexdeen isku jiraanna waxaan sugaynaa intay kala dhammaanayaan taas daacadnimada anigu sidaasaan ka leeyahay tan kale oo ah ma ogtahay mudanuhu yiri maaragtay barnaamijkan qaabku hadda u socdo anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo puntland soo qabtay ha noqdo xukuumadda hadda jirta ama ha noqdo xukuumadihii ka horreeyey meel buu soo gaarsiiyey waxna waa ka khaldamayeen waxaa ka khaldamayeyna waxaa keenaya duruufta caadiga ah oo ku xeeran qofka laga yaabo qofka maantay soomaaliga ahi markuu xafiiska tago waa horaan waxaan yidhi qofka xil loo dhiibay oo soomaaliya xil loo dhiibay ilaahay inuu ceebeeyo ugu talagala qofka mar alle markii loo dhiibo oo meel lagu dhiibo waxaa geesaha kaasoo fariisanaya 500 oo qof oo 500 oo qof mid walba dan gaara leeya xataa iyaga 500 oo kale shacabkii kale dhan haddaa ilowdid 500 xafiiska uguma adeegi kartid kuma filla iyagaasaa culays ku ah iyagaasaa mid walba aragti leeyahay isagaasaa mid walba wuxuu rabaa inuu tiisa fuliyo dad badan baa waxay dhahaan qabaa'il iyo waxaas wax qabiil la dhahaa ma jiro qof walba dantiisa shaqsiga ah buu wax alla wuxuu rabo kharibaya u kharibaa qof walba dantiisa iyo jeebkiisa wuxuu baabiinaya u baabiiya dad ilaa iyo marka dadkaani cadli ahaan u koraan oo wacyigoodu kor u soo kaco uma malaynayo waxaan nin baa qoray waqti hore inuu suugaan buu tiriyey dheer oo la dhaho dhardhaarre la kala bedelay suuga kuma macaanaato anigu aslan waxaan leeyahay dadka reer puntland noocyadooda kala duwan wacyi ahaan kor ha loogu qaado intii maantoona lagu mashquulsanaan lahaa hebel baa xilka tagay iyo hebel baa xilka imaanaya waa isku mid hadda microfoonka haddii dadka la dhex marta dadka microfoonka ay dhahaan maxaad rajaynaysaan xukuumaddan xukuumadda ku xigta they don't care maba kala jeclaba laanoo waxay aaminsan yihiin isla iyaga yihiin daraad bay adkeen tii ka horreysay arkeen tii kasii horreysay arkeen marka in dadka wacyigooda kor loo qaado oo qofka xafiiska maalinkaa jooga la dhaho hala garab istaago oo dadka la talinaya dad la taliyaala yihiin fiican oo wax wanaagsan kula taliyaan inaan awoodda dadkeenna halkaa saarna maahane uma malaynayo lixdan iyo lix qof lagu keenay iyo qof maanta cod lagu keenay inay waxba badan midna soo kordhinayso waxaa fiican aniga ilad qumanta inaan geestaas awooddeenna u badino
وحقق دقيستياشا ايان ربا انا سيوه فرصد وحي نقصو عيكران ستيتني افر افرتني يستقال افرتني يتضبه اديان كو عشوه دقيستياشو وحي نقصو عيكران ستيتني افر افرتني يستقال افرتني يتضبه برامجكو وما نهدل وحاو دينكو ايماني يستودي هدر وايه دقيستها اقوه ريه ايان ربا انا خطن سيوه افرد سيوه سودو السلام عليكم عليكم السلام مقعد يا حركة خالص مقعد وشاندوغ وشوغا عاصمة الدولات بدل مقالة الجرو هيا فروق الشامع برامج ايه والسلام يا برامج كا ايه اقويا الشوطاج ايه اقويا عبد الساق ايه ابو خضر عبد الاسماعيلة ايه شغالها كاديو بلكل ايه سلام كديب حتى نقود اكلو برامج كا وعقوصة بسنة دور الشهد قفي عط ايه kala tagii kooxdi iyo odaga iyo kooxdiisi insha Allah ee hadaan doorashada qofkii cod aan aragtideeda ka dhiibto ana waxaan sidayahay laba hawlood ba gundigu waa fashilkeeda midi waa qabyaalad oo tare farada tare ma qashii waa tarayegi waa qabyaalad midna waa arimaha la isku hadlayn kariin oo hadda ka soo baxday saddex degmo oo ah ee boob ee boq sawna waa fashil siyaasadeed oo aan imaan shacabkiisa ku kalsoonayn oo leeyahay haddana wax doodin lagu dooran maayo marka labadaas waxay soron kara ee fashil bay u tahay taas tan kaan sanahay ee aqoonyaha shootaaga saaxiibkay baan rabaa inaan su'aal weydiyo ee nimankii xilkeena hayay oo hawsha waday ee warkii uu dambeeyay shalay wasiir xasan waan maqlaynay waxaan cadaatay in barnaamijka lagu kala tagay marka ee aqoonyahan ee kaalintiinu kaalin yar ma aha mar waxaad tihiin reer muwaadiniin reer gudlaan aad tahiin ee nin muwaadin oo reer gudlaan ah marna waxaad tahay aqoonyahankeegi marna waxaad tahay xisbiyadiiba ka mid tahay ee shacabkan tii mar la xulatay oo saddex degmooyin si kasta ku soo baxayna wax la tusay misna mar la xidhxda laga saaray oo doorasho laga aaday haddana misna moodin kubad lagu ciyaarayo qolana leedahay madici kabeen wax la qabto qolana leedahay waxaan wadayna soo kuma fiicnaa inaad idinku qancin kadaan idinku xisbiyadii iyo qoyaankii isku duwan ah inaad shacabkana qancin kadaan ismada qancintaan nimankaana aad naga yureen kadaan oran kadaanin shacabku halkaas waa ku saxan yahay halka loo wado idinku ismadii iyo dadkii shacabka ahaa iyo wixii kaashanayo oo qancinaya midda saxan u duulay sawsaa kuma fiicnaatay meekaan tiin waad adduun sidii jaamac dog erigeysta kale ayaan rabaa in fursad siiyo ka dibna aan martida soo labto soo dhaw magaca iyo halka ka soo hadlayso hello soo dhaw magaca iyo halka ka soo hadlayso assalaamu alaykum agaashii magacaygu waa maxamed usmaan waxaan joogaa magaalada Puntland halkan ugaan ahaye hore u gal barnaamijka waxaan rabaa inaan fikirkayga ka hadlo waxaan rabaa inaan bulshada inaan weydiiyo su-aal barnaamijkan lixdan iyo lixda xildhibaan saddex qolana waa ku tilman tahay laba qolana faa-iida ay ku qabtaa saddexda qol oo ku tilman waxa weeye waa dhalinyarada iyo haweenka iyo waxaa ku tilman qabiilada qaarkood deegaanada Puntland ku nool laba qolna faa-iida ku qabtay waxa faa-iida ku qabata xarumaanka markaas codagu soo doorto iyo waxa faa-iida ku qaba wasiirada madaxweynaha horta lixdan iyo lixdaas xildhibaan in laga gudbo shacabka Puntland dantooda ku jirta ummadda soomaaliyeed oo dhan oo ku dulman tahay shacabku waa dulman yahay qofkan odagu doortay oo meesha gestay cid la xisaabtami karta male shacabku waxay ma weydiin karaan sidaa ku horaya khasaroynka yimaadana dad kale xisaabtami kartaa deyra kama jirta shortayna su-aal baan weydiinaya saaxiibkay su-aashaan weydiinaya waxay tahay bal aarankan maxay tahay dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan ugu dambeyn fursad siiyo halkaad kasoo hadlaysa soo dhow assalaamu calaykum khadar cabdi maxmuuciin soo dhow magaca iyo halka kasoo hadlaysa عبد الناصر اهلا معنا دروي اي هرب قلب برامج كذا صوتي قال بانكو سلام يا اذا سمحت اذا عدد الفرق يو دوله دافيه دمان ولي سلام يا مقرس اها
أبو يعني كانوا سلام يا مش كذرانية وأنت بعد كذا يا قف يا عض يوسير في العسلي يوسير في العسلي أنا عندهم كلهم تقرروا قف يا عض أعرف إني كان داعي نهار تنول بعدي هاي ما قدرت أنا واحد كنت إذا دقيمة أي رشيد لقى قف وحلف صني يبر وسمعه وواحد نقص حتى بس الدجاج هو لنا ولا أو الحين كده هاي والقول جري حتى بس الدجاج كله شيء ثاني ما قدرت ولي أنا قاعد دقيمة أنا قاعد دقيمة ما قدرت فإن كانوا واحد بين بقي أن كل حين أجا دقيمة نعيش أو قلها دقيمة كلها نعيش أو حكومة ليه هي ما قدرت وهنا إذا بقي دقيمة ما هي الماشي ما قدرت وبقي حتى يسكت بعض ما هو يسدي الزانين ما قدرت ويقام نوعات جارتي ما قدرت أنا وصار يعني بقي دقيمة كتير جدا كم إذا هي كارحان دقيمة عيل إن وحلك رشيت الدجاج دبكي دجنها وأنا قاعد دجني ماشى أنا قاعد دجن ودبكي حتى إن قري سوق عطان ما قدرت أجاسي مثلا إني كان داعي غفي عضم والبعوبي هاي كنتوني تدبر دجما كذا ناس دجما ذا هل دجما عيلنا إنت لش سواء وجد ما قدرت مري أقول إيه أنت حسوسين يا ورشوا غفي عضم إني كان داعي ونيو والبعوبي هاي ونير يعني وين ياسي مثلا marka taas waxaan qad xataa deegaankii in la kala sheegto dadka inay islaayaan qoryo la soo qaasi ma garad xaqiiqey meesha waxa sheegaysa ka dhaceen macnaha degmada ay doorashadii degmada ay la kama dhacay waxa arrimo siyaasadeed ba jiray laakiin marna qabiilada isku haysta ma jirin wallahi doorashadii markii xasaasiyad markii doorashadii markay dhamaatay xataa xasaasiyad aad u xunbay ka ma garad waay dadka qoryo wada haysteen ma garad oo hadda qoryo wada haysteen xataa saacan baa looga dareen magaalada ma garad مرحبا انا سوف اقول انني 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 سوف أنا أقول لك وهرية يا محمد عثمان يا عبد الناصر آدم الجامعة عن كهر مريا إن جامعة وحير المياه وناك سنين أما كوه نبونين إن شعب كي يسمى أتوقع إنسان برنامج كان إن كوها هر تاجنا أد نجاهر استكان أما نجاهر إنسان جامعة ها شعب كو وقول يه برنامج كان إن يسمى دونا هاد وسهل جمين وسود دالين maalin ka iyagu dawladnimadan Puntland ay dhexda u xirteen inta dhimatay iyo inta noolba in ujeedku wuxuu ahaa sida markii horeba ka hadlay wixii farsamada dawladeed ahaa oo iyaga ka weynaa in nidaamkan dawliga ah uu dhabarka u rito wixii hawlaha iyaga ku beegnaana toodi ay isay ugu gacan banaanaadaan oo culayska in magaranaysay ay ku soo dul dhacay oo burburkii dawladnimada ahaa qaarkii ka sareeyay ku soo dumay inay iska dulqaadaan oo kor u yagleelaan baa qorshuhu ahaa marka in waa ogol yihiin iyaguna oo hadii wax sax ah oo hagaagsan meeshii la keeno bana la keenaya isimadu diilimaya marka de shacabku waa garab taagan yihiin oo hawsha iyada oo waa ay wadaan ilaa in yaro xoga propaganda dacayda ka dhanka la geliyay oo negligible number aan taa u weynayn marka taa waa ka shaqeynayna insha Allah ta'ala ci hagaagsan oo hufan oo isqancin leh oo waxan waa la wada leeyahay la kala jiidan maayo in dadana kuma jirto in la kala jiito hadii la kala jiito wayna ka burburaysa marka si isqal in leeba barnaamijka isaga loo soo bandhigaya maxamed usmaan burtinle in leh iyo lixdan ku horta in hadaan dib uga guurin qaabka tira ahaanta tiradu iyadu mushkilada ma aha tiradu inta baarlamaanka inoo fadhiyaysa inaga go'aankeeda gaari karna waxaanu ku saleyn karaa dadka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo demografiga dhulku dadku tiradu inta iyo baaxadda dhulkeenu ku saleyn karnaa marka bilow wanaagsan bay iska ahay laakiin qaabka loo soo xulayo iyo awoodaha ay leeyihiin iyo doorka ay ciyaaraan siyaasadda ka ciyaaraan weeye waxa inta badan laga wada hadlayo oo leeyahay madaxweynaha iyagu yeeyeen dooran oo kale ama
si wanaagsan ha u shaqeeyaan waxyaabaha maskiiriga ah oo kale shacabka haloo soo celiyo sida dekadii iyo hawshii lagu iibshay oo ishii keliya Puntland ay lahayd oo la owday arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waa dab in dadku ay soo doortaan oo axsaab ay ku soo doortaan xubnaha baarlamaanka. Waxa kaloo iyaduna muhiimba noqon doonta madaxweynaha laftiisa haddii la doono in mustaqbalka toos shacabku ay usoo doortaan oo maaragtay doorashooyinku ay noqdaan doorashooyin shacabku ay madaxweynaha toos u dooreen. Marka baarlamaanku qofkii imanayaana doorkiisaas ma garanaysaayey xeerarka bulshadu ay leedahay ama ay ku dhaqmayso oo markaas heshiida bulshada ah diinta islaamkana ku salaysan unbay markaas iyagu inoo hubinayaan haddii aan laydno. Arrinta kale oo Cabdinaasir uu ka hadlay ayl horta ayl siyaasadan inflammatoryga ah oo ma garanaysaayey xanuunka ah oo qaska ah koox gaaraa gelisay ayl iyadu dad ma wadin ayl dad xadaariyiin ah oo meeshii garowa ay kasoo askuntay weeye gobolka Nugaal. Marka la eego asal dhulkii u horreeyey oo la degay oo dhulkii daraawiishta ay degtay oo dee la yaqiin dad madaniyiin oo xadaariyiin ah oo weliba Soomaali oo dhan ka kooban baa degan dad wax kala sheegta ma ahayn dad caan ku aday ahay reer ayl wax la yidhaahdo xataa reero hoose iyo jifiyo hoose iyo ma lahayn hadday magaalooyinka kale tagaan oo hadeertaa hadday garowa yimaadaan waa reer ayl. Hadday waagii waddanku dhisnaa xamar marka la taro kale reer ayl bay ahaayeen. Marka waa dad horta noocaas ah laakiin waa maadaama tiimkii aan sheegayey ama aanu ka wada hadlaynay oo dadkuna ay hadal hayaan ay kasoo jeedeen gobolka Nugaal si barnaamijkaas loo hagardaameeyo iyadaa waxaa la geliyay siyaasad inflammatory ah ama incendiary ah oo ma garanaysaayey dab baa la geliyay. Bal labadii degbo kaloo laga qabtay daahidda madaxweynaha uu meesha ay ku daahday madaxweynaha adidii doorashada uu aaday oo weliba tiimkaas ay ku lugooyeen mooyaane laba jeerba ay lugooyeen marka hore inay u diraan marka dabar ay garabkiisa ka baxeen mooyaane markiiba waa hagaageen waa toosteen. Maxaa ku gaar ahaa marka ayl oo weliba deganaansho iyo xadaarad iyo dad isoo gol iyo dad walaala iyo dad aan waxba kala sheegana in la dhexgeliyo waxaa taa waxaa keenay siyaasadaas khariban oo looga soo horjeeday barnaamij noocaasa in uu ka hirgalo ma garanaysaa Puntland inuu ka tisqaado iyo ma garanaysaayey intaas ahayd. Markii dambe madaxweynuhu uu tegayna waxbaa la cancamiyey weliba waa la isdaafiyo duuduub baa lagu laqay mooyaane xataa tafaasiisha haddii loo galo the devil is in the details valid haddii loo galo waxyaabo badan oo baa kasoo bixbixi karay laakiin waxaad ogaataa isogolaanshaha la isa ogol yahay saasoo ay tahay cidda soo baxday iyo councilka la isku mahaysan laba isqaa soo baxay kuwa walaalaala soo baxay ma garanaysaayey qabaailo aan soo geli jirin ama adaayo aan soo geli jirin baa soo galay lama diidana taa isqaabka marka in la dhisto baaba la ishortaagayba oo aada maqlaysayo rag odayaala oo rag siyaasiyiina rag ma garanaysaayey milga kule Puntland xataa cimaamadu kaga dhacday marka ceebteeda la hasturo marka arrintaasuna arrin hadda tusaale looga dhigi karo Puntland inayan ka hirgelayn shacabku inayan awooddoodii ayan dib u qaadan karin oo dadka yar ee gacanta ku haya ayan ka qaadan karin odayaasha iyo itimada iyo nabadoonadan culayska laga dulqaadi karin cudurdaar loogama dhigi karo xoogaan yaraayo ka jiray shacabka reer Puntland. Waxaan kula talinayaa waxa weeye waa riyadii oo rimowday 24 sano oo Puntland ay dhisnayd kadib maanta ayaad waxaad yeelateen awooddiinnii dib la idinku soo celiyey inaad madaxdiinnu idinku aad ku doorataan codkiinna qof iyo cod waa dhaxal awoowe iyo dhaxal aabe oo kale wey codkaaga adaa iskale cidda ku xukumaysa iyo cidda ku hogaaminaysana adigaa go-aankeeda iskale waxa miiska saaran maanta waa intaa. Marka propaganda kasta iyo wax kasta oo la keeno haddaad caruurtaada mustaqbalkeeda ka fikirayso cidda waxbarashada ku maamulaysa sida lagugu maamulayo caasimaadka cidda ku maamulaysa sida lagugu maamulayo amniga cidda ku maamulaysa iyo sida lagugu maamulayo intaba go-aankeeda adaa yeelanaya waxaad dooranaysaa cidda intaasba ehel u ah halkii awal lagu dooran jiray kuwa dowladda Puntland Saciid madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaan leeyahay barnaamijkii adigu aad u quntay maanta shacabka uu garab taagaya isimadii uu ku garab taagaya ilaahay kuma samadiida siyaasiyiintii uu ku garab taagaya barnaamijka isagaa socodsii oo ka dhabay isimada Puntland mahad gaara baan u celinayaa nabadoonnada iyo cuqaasha waxa weeye waxay soo gaarsiiyeen Puntland
meel 24 sano kadib iyagoo u doortay dawladnimada xilligaas wixii iyaga ka baxsan oo ka weyn oo farsamo dawladeeda in nidaamkan dawliga ah uu maamulo wax badan bay u sabureen wax badan bay u dhabar adeeyeen in raarka ku soo dumay waa laga dulqaadi way maanta waxa suurowday oo suurta gashay in hawshiyada ahayd lagala wareego iyaguna ay ka eed la'aadaan qaybsa ay ka ahaadaan maanta waxaan leeyahay isgarab taaga barnaamijka isaga ah oo u saciyaya oo ku bixiya mar labaad sidii xilligii Puntland la yeelay oo kale bay taagan tahay waa historic wixii aad saxdeen ilaa miisaanka xasanadka hayd in saaro wixii aad khaladeen waa hubaa shacabka reer Puntland waa idinka cafiyaya ilaahayna ha idinka meel bixiyo isma lihin waxaad u khaladeen walakac laakiin waxaa laga yaabaa dowladnimadu waa wax farsamo dhaqanka iyaguna ilbaxnimadayna ma gaasisna inaanu aad u fahamsannahay nidaamyada saxa ee dowladaha loo maamulo marka halka un wax ka yimi unbay noqonaysaa waa casharo aynu baranay baan ka soo qaadeyna wasiir duxa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tibek waxaan leeyahay ma saqiirin codayntii qof iyo cod loogu codayn lahaa madaxda Puntland iyo isdoorashadii maanta idinka idinku xiran tahay inay shaqayso oo hirgasho iyo inay saqiirto inay tabantaabto oo korto oo barbaarto iyo inay saqiirto ha saqiirina maanta shacabku waa idin ogol yahay isimadii waa idin ogol yahay siyaasiyiintii waa idin ogosha ilaahay kuma sama diidee inta yaree diidan waxaanu odhanaynaa naraaca hadday diidaana shacabkaanu tugseenaa shacabkaana waxa kan iska leh idinku farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inaad dhaqaajisaan baa la idinka rabaa maantana hawshaasi idinkay garbihiina saaran tahay taariikhdaana qormaysa xala socodsiiyo bahasha iyada intaasaan oran lahaa aad ayaa umahadsan tahay barnaamijkii manhadal maanta waa naga intaas isku arkayno toddobaad kale iyo mowduuc kale waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeli. Dersi yo higaro